waxaan sharaxay wadanka dhibaatada taalla ee soomaali ay cadad ugu kala go-go-day maxay tahay buuggaygaasi waxay iga weydiinayeen laba buugaan ka qoray soomaali midkaas hadda la daabacay iyo mid sana soo socda la daabici doono kan waxaa la yidhaahdaa the societal state in soomaaliya qarankii isaga qoorta iska gooyay ee soomaaliya yacni qaranka isqoor gooyey ayuu af soomaali ku noqonayaa af ingiriis ku qoray midka soo socdana waxaa la yidhaahdaa the cannibalization of the state in africa qarankii oo dad cun ah qaaradda africa qarankii oo yaxaas ah oo hadduu afka kula waayo aan daba mar haddii qarankii bulshadii kale go-aamaday waxa weeye waa waddan ba-ay waa waddan burburay waa dad waddan baaba-ay marka haddaanan fahmin dhibaatada na haysata midda gudaheenna naga haysata tan gobolka naga haysata iyo tan dibadda naga haysata meel allaale meelaan u dhaqaqi karnaa ma jiro waxaan noqonaynaa ummaddii qur-aankana loogu sheegay ee tiiha ku jirtay ee afartanka sane iska daba wareeganaysay ee subaxii meeshay ka dhaaqday habeen kusoo noqonaysa waana midda hadda jidka ahayna wey waa kacdaa lagu leeyay soomaaliya horey u kacday beertaa la sameeyey nabadda waraa loo socday wax ka jira ma jiraan jiroodiga aan ka dhaqnaa maalinba dib ugu soo noqonaynaa laakiin dadkii ma arki karaa in dheergaradka iyo mutacallimka iyo caalimku meesha wax ka ah dadka caadiga kama arkaan marka t v-gan waxaan u sharaxay qaasatan waxaan aad ugu dheeraaday ilaan mutacallimka soomaaliyeed mas-uuliyadaa ka saaran dadkiisa inaan ummadda u fahfaahiyo tan caalamiga waaba fahmi doonaan iyo dhibaatada gudaheedna ka jirtee middaan gobolka taalla ayaan aad ugu dheeraaday dadka inaan ka gaarsiiyey waxaan ka gaarsiin karo waqtiguna waa yaraa 33 daqiiqo ahaa marka waxaan ku yidhi dhibaatada gudaheedna ka jirta horta waa dhibaatadu waa laba qaybood dhibaatada maysato soomaali haddaan waa inaan fahnaa waa laba dhibaato waxa caawa waddanka u kala googoo u baabaay waa power struggle xukunkii lagu tartamayaa labo waxaa lagu tartamayaa khayraadka waddanka waa maqlaysaan banaadir alqadiye waa waxa wixii rabay inuu soomaali baabi'iyana ay ka faa'iidaysanayaan waxaan sheegay power struggle sida looga bixi karo oo ah sida reer galbeedka uga baxay waxyaabaha lagu dullaystay waddamada muslimkii waddamada afrika carabtii waa power struggle waa waxa aan horumar loo gaarayn waa wax cadaalad ummadda u laaday waa wax maxkamadoodu u baabeen waa waxa institution saxa uga dhisman ay hadduu institution abuurmana meel kasta feeri muslimka iyo carabta institutionka abuuran waxa weeye personalization of the institution institution shaksiyaada wey shaksigaa institutionka maalintuu baxo wixii baa dumaya wax ka haraya oo dhismaya male qaabka lagu reebi lahaa qaabka dhibaatada aan kaga bixi lahayn oo dhan ayaan qoray si jiilasha dambe iyo kuwa naga dambeyn doona aan raad iyo aqoon iyo cilmi uga tago marka etoobiyaan ku dheeraada arrinteedii etoobiya waa soo maray hadda cilmi baarisaan ka sameeyey laba isbuuc jaamacaddoodana waa ka hadlayo casharaan bixiyey intaan joogo si sharaf leh oo karaama leh ayaana dadkooda eliidkeedii ahaa iisoo dhoweeyeen dadkooda mutacallimka ahaa iyo oramadii muslimka ahayd because waxaan ka imid oxford jaamacad weyn aad oran karto tan ugu weyn adduunyadaan ka imid reer galbeedka cilmigooda ninka kaliya horn of africa ka yimid ee b h d ka diyaarinaya waa not only soomaali laakiin etoobiyaan xataa iyo eritrea iyo sudan iyo south sudan iyo jabuuti taasay ugu ixtiraamayeen meel walba oo institution cilmiga leeyihin ay geeyeen oon ka hadlay su-aalahay weydiiyey waxaan ka mid ahaa dee oxfordna waa kusoo doodnay intana waa ka doodeynay waa meesha aan ka fahmaba structureka qarankooda ku dhisanya iyo waxay waddankan ka damacsan yihin ay rabaan oo yacni sida cilmi a meeshaan ugu fahmo wey maba u fahamsanaynba sidaa haddaana tegi lahayna dee maba soo fahmin ilaahay baa ii haleeshiyey inaan tago oo shir waxaa qabanayay wasaaradda arrimaha dabadda ingiriiska meesha igeeyo shir afrika o dhan ay u waceen caalimkeedii igu casuumeen nin keliya soomaaliya joogaan ahaa bis buildingkay ka hadlayeen nabadda afrika markuu dhamaadaan aniga cilbaaristeedii galay inaan documentigooda aruuriyo su-aalahay weydiinayeen dee ormada muslimka ee meesha fadhisa se waxay weydiinayso ardayda tigreega se waxay weydiinayaan sida dee kanaan xariga iyo waxay weydiinayo kan walow ka yimid kan belashongol ka yimid magacyadan ku kala fahmaysaa haddaad waxaan darsi jirtay oo hore qofka aad aqrin jirta waa fahmaysaa meelay ka kala yimaadeen inkastoo oromo badan la amxaareeyey waa ila gubanayeen oromada muslimka meesha fadhiso jamaata waxay ilahaayeen su-aalay weydiinayeena qalbigiga taabta qaranka soomaaliya ma soo noqon doona soomaali dib ma isugu soo noqon doontaa ayagiiya yacni annagayna sugayaan dee waa dhibaataysanyihin waad ogtiin adinka soomaaliya mid ma noqon doontaa qaabkay ku noqoneen adiga maxaa mas-uul ku saaran ma midaysay mutacallimka soomaaliyeed ma tagtay dibadda ma wareegtay ilaa anay weydiinayan ay waa ka soo tegay waxaan imid harar harar waa ogtiin waa jerusalem of the horn of africa quduskii horn of africa waa waana yacni timbuktu
kaydki cilmi islaamka islaamkaas afrika oo dhan cilmigiisa meeshuu yaalla bugaagtiis iyo wixii la qoray kumaan kun oo sano meeshii afrika laga gaarsiiyey waa islaamka soomaali meesha ugu soo horreeyo noogu soo hormar qiblada haddaad fiiriso masaajidadooda masaajidkii waxaan tagay sheekh abaadir heeska xasan aadan waa dhegaysateen sheekh abaadiru soo aruuri cashar abaadir ayaan tegay oo culimmadii aan la fariistay galab siyaaradii sheekhaan dhiibay waa sheekaysanay waxay weydiinayaan xamar qarar ma dhismayaa yacni waxay u hadqaltaagayaan xamar oo qarar ka dhisanto maogi inay la tahay nimanka meeshaa saaran ee hadda kala boobaya doorashada ee nin walba kutsemaa la socdaan waxaas dad inay ku fakerayaan waxay ugu yidhaahdeen maxkamadaha islaamka markay xamar ka dhasheen si buuxdaan u raacnay yidhahdeen halkaanaan ka duceynay ilaahay inuu guuleeyo anagu nala soo gaaraan etoobiya marka jaamacadda uga sheegay wax la kala qarsanaya ma jirin deen cilmi marka loo dooday si scholarship ah cabsimitaal runtaa la istaabsiyaa ama si kasta ha ku yeelaa dee viisadaan ku galana viisa business ee ingiriisku uu la socdo oo degdeg iguma soo degdegi karin waxaan ku idhi waxaan isku haysanaa laba waxyaabood dhul ka horta waxaa ka weyn oo kaalinta labaad u galaya dhulka annaga hadda adinkaa isku haysano yacni soomaali iyo etoobiya waxaa ka weyn oon isku haysanaa horta waa diin islaam iyo kristaan aa ishaysto annaga qarankeena soomaaliya waxaa bays u ah hadduu aan midowno u noqonayo uusan ka bixi karin waa islaam greater soomaaliyana kama bixi karno soomaali weyn adinkana masiixiyadda idiin abays kow waaba adda haddaad fiirisid qaranka etoobiya waa soo daraaseeyey waxaa bays u ah jarge state meel walba waa qaran kaniisadeed wa that's why nin muslima meesha madax uga noqon la-ay maxay kaloo isa kale u ah expansionism waay wuxuu rabaa in isballaariyo oxford intaanan etoobiya soo aadin ilaahay xamdigiisa waxaa yimi hayle salaase wiiluu u yahay awoog oo jarmal degan oo nin weyna hadda ilaa lixdan jir buugu ka qoran markaa awoogay buuggii noo keenay waxaa laygu soo daray discussin dadkii buugga yacni review garayn lahaa oo naqdin lahaa ku doodi lahaa aaddiisa iyo wuxuu u wado wanaag iyo xumaan ka sheegi lahaa meeshaan fadhiyaa wuxuu ku doodayay oo la yaabay weliba ogaada tigraaga iyo amxaarada amxaaradaana cilmi badan amxaaradaana xadaarad badan amxaaradaana yacni hadday soo noqotaaba halista ka badlaahna ta tigraag hadda wado wuxuu ku doodayay uu yidhi waxaa laysugu soo dhammaan doonaa buu yidhi waa fadhiya aniga anaa soomaali ka fadhiyay confederation laysugu soo dhammaanaya eritrea jabuuti etoobiya iyo soomaaliya qaabkaasii weydiiyey marka iisii sharax qaabkii laysugu soo dhammaanayo yacni waxaan isugu imaanaynaa annagoo confederated ah soomaaliya yacni eritrea oo kale calankeeda iska lahaanay say awal buu lahaan jirta kontonka ilaa lixdanka ogtiin ayadoo federaal ah oo federaal la yiriyo intaa lixdanka xoog uu ku qaatay xili salaas waatay dagaal galeen soddon iyo saddex sano ay buuraha saarnaayeen azazafor soo dagaal galeen ay jebiyeen markii dambe ee nimankaan iskaashadeen melzanawi tigreg waxay ku gelaysaa eritrea as eritrea ayadoo calankeeda u taagaan jabuutina sideeda ku gelaysaa annaga laakiin soomaali kuma gelayna la socda waxaan ku gelaynaa somaliland puntland galmudug south west jubbaland iiraan shabeelle banaadir state qaran soomaali ah hadday tahay faa'iidiiba noo aan leen beri annagoo sharaf lahaan bixi lahayn haddii waxay shaceen waayaan laakiin mar haddii lagu kala googooyay waa midmid inaa ku gashay maxay sugayaan marka jaamacaddan kaga dooday waa wax cilmi aan ku ogaado maxay sugayaan in waxaan hadda ceyriin waaye in la bisleeyo yaa la sugayaa wey isweydiiye adinka waxaa la sugayaa eritrea eritrea kala bixi lahayn waata aad aragteen oo laysku liqdaaraya oo baadba iyo laysku haysto eritrea maxaa lagu sameeyey marka ayada hadda laftirkeedaa dhag haystaa cunaqabateen waxaa la saara hubka ah maraykanka iyo israa'iil iyo cunaqabateen ay saareen maxaa la cunaqabateyntaasu baabi'in doontaa toban sano gudaheed ilaa shan iyo toban sano ilaa labaatan sano hub ma jira dee hubkii ruushka miyay ku dagaalami karaan itaangeedii oo hallaabay oo duquubay dee waa in la qabqabtaa marka maxay ka samayn doonaan wa eritrea soomaaliya oo kale maaha social structurekeeda qaab dhismeedkeeda bulsho qabiil kuma salaysnaa marka kama filayo aniga waa unaa shaqeeya jaamacadda inay sida soomaali u baabaado kale u baabaado waayo soomaali ninka raba inuu duliista qabiilku ka soo galaa bal ilaahay baan idinku dhaarshaya see qof soomaali ku aqbali karaa in qabiilkii la siyaasadeeyo federaalkaad u jeediya qabiil waay qabiilo walbo meeshaada joog ayaa la yidhi oo saas ku noqo qaran yacni waa wax weligeed israel ka dagaalamaysay ka carareysa wa war federaal haddaan yeelanayno oon ku heshiinayno inaan isku qaabayno waa qabiilka marka inaan ka bedelno wey puntland iyo galmudug halaas la noqdeen iyo hiraan mar si qabiilka aan u ilaabno may fahda macnihi waa inaan yani laakiin in la yidhaahdo meeshaan qabiilkaasaa degan asaa u qaran noqonaya ninka saa ku taliyayay waa de ama ma fayooba oo waxa weeye nin waalan ama waan inaan cilmi lahayn ama damaysta egoisti kuwa faransiiska yidhahdaan noocaa weeye
وإن أمضى الصومالية بركة هذا أنا كصومالي هذا أنا أورك أنا كل إيراني إنه بنحط كلا يشك كلا بدر وبعد يدراسات كلا إلكتر كلا لا بفرصة أنا هاي سنة عاو مال قرط هذاك لا بفرصة أيام هاي سنة هذا أنا لومنا لا بفرصة فرصة كونفدريشن كوا حلا لو هو بسلوب إريتريا حتى أنا اللي سوينا مع غورا و 2016 إلى 2020 شعبك الصومالي ده أنا قاضي ومسؤولي ده أنا كسرم مسؤولي ده هو يا قاضي دو بقامات كوضن كقاضي وحلال لك فيلي واللي فيلي دو رشاد أنا إيش يكون يا ضد كي يقول يا أنا يقول عضي يا من حلبة أنا ما أنت ماشي قبل الله بكره وإن ضد كي حلبة أنا بقول إيه فيريا الله بنا أي تبي تبيني ترى ما شاء الله حلبة أنا مين رياضي أنا وأقول رجع وأورست وحائر محاب الدنيا سان حلبة أنا قطان من مين أقول كلا شغل مدوه قولي أنت هذا بربر كي مهجرين وأحيانًا أدرسها كهل الدولة ده لعجاء صقرين حولي الربع أنا كويل عشان كي كلام ويدي محل أنا رطابة هذي بكرس روتيل مش أنا مستوى روتيل ويقولي روتيل كهرباء أنا كويل عليهم روتيل كدولة ده إسكال إلا جل لي عندي ليه نما كان صلا مسوا الآن هر روحي يلا درنا بروح عن كل سو كل مي صهاري على سو كل مي وحوي وحيتو بي يلا كل مسوا الآن مركم كي دبا وحن كويل وروتيل كان هم عنا سمعنا بريادو تفر وهو الورج ولا سعتين من قصبر كماش كبعي تكره قدر دبان تكره سومالي دي حريد واضح نحن تستاتيستيكا دي او تريالي وقري شو دلي شانت بقول كيبا صياشان ازديد دير بلا سومالي عليه ما انت بقول كيبا سبيدي طموع سومالي اقول لك ايدي او مركا ماشي قبتان نوال بق تكره قدي جبهدي وباحنا فغري احا ماشي بركا قبسنان قادة ليري النبا الوصو قرى تفرو حسن وطير الكاسيب الكالوري عيسا ماشي جوبي قرقوري دي اللوري وحدين اللغات وحن كوري وطير كان مائنا هيسان سيكولات هذي لو كنا إلى ما تكوي كذبة والعقل يا ماشي يا لا عقل جهوي صوماليا مسؤولية ده نول بفوليسا هدول كوا ماشي كقلم مفاتيح ناشنال بروجكت مجري برك حمر ما أنت واحد لوحه يو ورتوينا فانتا ناشنال بروجكت مجري واحد جرو انترست جروبس ده نول ده إلى شغله عبود كوديس كفكرين حاسس كوديس كفكرين إسكت ده عندك أنا جيني اللي كفكرين ليه صومالي يا وضك عليه ما يقدر تواري سيستين كا مفلوم ويني تواني أي قالة دينا فوير ميان تراشر كومونتي صومالي إلا أنت أغرب من قومي ترست الشيب هل لقى إيو؟ إي هل لقى إيو كونفيريتي الله سوي سعوان محوية واجب كان سعر إنا كريب إنو إنا شعب كان نوعي قلي إنو إنا المال والبكاة الله نبا أمرك إيقا صوح شكر ديان سوكو بي سودان سود سودان وحيوه إتو بي محاو هوا شيء قم يالا مستقبل سياسي أوتا كان كلاين وحن كويرو ورميان ودن كيق مسوليد كسعرني واجب ميان صومالي أحين ودن كورد شيء ميان شم إيه طمن صنع جامعات كجوري قرن بابا أي دي بلس كيسا مصوت تخص ميان واجب كيسارنا أحين أمدي إنا واحد كارسي إتو بي أكرسا إتو بي وحن كويرو جامعة دي دي كإيريا كعول سعر ويه تيفي كان كشيغي وإن إيقد نغي استين أيه صومالي دي أيه نغي سلا أيه قوة فهمسي وحن وقوين وحي بوصل لنا دمناش فرقين وقوكو بلايا واركا أنا ونقوكو بلايا مدحف كلا إيه مالك على مساقا إيمان دورنا انت اللقاني وحنا أمدي إذا إنا برارو جنو dadk iyaga aan dareen wadanina ma ku abuurno dadka iyaga dambiirkoodina soo xirino shaqada koobaad ee 4 sano dawladda ay qaban lahayd waxay ugu hormaray institution maba dhisi kartay aqoontiina ma leh qulubta dadka inay daahirisay inay dambiirku beertay inay integrity iyo morality dadku beertay fikradaha la bilaabo automatic dadka in laga bixiyo ahay maba la qaban waxba lama qaban maanta waxa masuul laga yahay igu soo noqon xageer u soo noqonay way su'aashan ama sidii